maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad maasha allah waxaana soo dhaway carafaad degmada waaberi iyo jannadii hore ee soomaaliya maasha allah waxaa kaloo aad ah annagoo jaaliyadda ka socno UK ee bahdi sportska soomaaliyeed ah waxaan kala qayb galnay bahdi sportska la jannada iyo degmadii waaberi kulan qiimo badan noqday sharaf ah waxaa noo sameeyey carafaad waxaana iska wareysanay sidii horumarka sportska dalka wax looga qaban lahaa iyo waxyaalo badan oo markaas loo baahan yahay qalab haday ahaa lahayd haday horumar ahaa lahayd iyo haddii horumarka sportska dalka wax sidii looga bedeli lahaa maadaama aana jaaliyaddii banaanka u jirtay dadka soomaaliyeed oo muddo dheer sportska kasoo dhex shaqaynaysay waana dhiirigelinaa bahda sportska meesha maanta iskugu timid oo gudaha ah iyo dhallinyaradan media ee qalinla iyo rageysa maasha allah aadaa nii soo dhaweyna waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu cadnaan la idhahda waxaana ku noolahay sweden transfer galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga transfer galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay